xafiiska hantidhowraha guud ee jumhuriyadda federaalka soomaaliya ayaa u gudbiyey xafiiska xerelaalyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska hantidhowrkuu ku sameeyey safaaradda dowlada soomaaliya ku leedahay magaalada masqad ee dalka cumaan baarisay fatashka lagu sameeyey xarunta safaaradda soomaliya ee dalka cumaan ayaa lagu caddeeyey in safiirkii soomaaliya dalkaasi uu joogay iyo weliba mas-uuliyiin kale ay sameeyeen masuq maasiq oo weliba kutugrifal awoodeed iyo iibsasho hanti dowladeedqraa ay soo saartay hantidhoorka guud ee qaranka isla markaana ku saabsan baaristii fatashka lagu sameeyey safaaradda ayaa u qornaa sida tan xafiiska hantidhowraha guud ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa u gudbiyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka warbixin baariseed fatash ah oo xafiiska hantidhowrka guud uu ku sameeyey safaaradda jamhuriyadda federaalk soomaliya ee ku taala magaalada masqad ee saldanadda cumaan hantidhowrka guud ayaa baaris fatash ah ee ku saabsan safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee saldanadda cumaan waxa uu soo bilaabay sanadkii labadikunaaaaakii isaga oo wada shaqeyn wanaagsan oo ku saabsan baarista ka helayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga jamhuuriyadda federaalk soomaaliya warbixin baariseedka fatashka ah ee xafiiska antidhoorka uu ku wareejiyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa muujisay in safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee ku taala magaalada masqad ee saldanada cumaan ay ka dhexdheceen intii u dhexeysay kowdii bishii koowaad sannadalaakua ilaa kow iyo soddonkii bishii labytobanaad sannada labada kunsaddex i labaatanka faldambiyeedyo ay ka mid yihiin kow musuq maasuq labo ku tegri fal awoodeed saddex been abuur dukuminti afar lunsashada daqliga habraaca kaldan loo arooriyey shan matalaad iyo xil been abuura lix xaraash hantida safaaradda toddobo halis saamaysay sumcadda magaca iyo sharafka dowladda iyo shacabka soomaaliyeed sideed heshiis sharci daro ah oo safiirku ku galay magaca dowladda isla markaana horseeday luunsashada daqliga hantida maguurtada ah oo dowladdu leedahay sagaal luunsi iyo leexsi lagu sameeyey gaadiid deeq ah oo saldanada cummaan ugu deeqday dowladda soomaaliya baaxada baarista fatashka ah ee xafiiska hanti dhowrku ku sameeyey safaaradda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee saldanada cummaan ayaa daboolaysa intii u dhexeysay kowdii bishii koowaad sannada labada kun sagaali tobanka ilaa kow iyo soddonkii bishii labaytobanaad sannada labada kunsadelbaatanwaxaana ku lugleh dad isugu jira madax iyo shaqaalo dowladeed oo ka tirsan safaaradda ama xiriir wada shaqeyneed oo sharci dare ah uu ka dhaxeeyo hufnaanta hay-adaha dowladda iyo hubinta in si wanaagsan loo isticmaalay lacagta iyo weliba awoodaha maamulka ee hay-adaha dowlada waxay horseedayaan saldhigashada dhismaha horumarka iyo weliba kalsoonida dhammaan hay-adaha dowladda ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska antinoraha guud ee qaranka cabdiftamunarbahintadalsan mqdiokani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale remierle